aan ku bilaabay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka koonfur galbeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee soomaaliya inay dib xorriyadiisa ugu soo celiso sheekh mukhtaar roobow oo u xiran dowladda federaalka ah ee soomaaliya. waxaa warbixinta amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga maxamed cabdicasiis salaad. shirkan jaraa'id maanta baydhabo ay ku qabteen odayaasha dhaqanka deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada koonfur galbeed. madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayay ka codsadeen in dib xorriyadiisa loo siiyo sheekh mukhtaar roobow cali abu mansuur oo dowladda soomaaliya ay ka qabatay magaalada baydhabo ka hor doorashadii koonfur galbeed soomaaliya. odayaasha dhaqanka ayaa dowladda soomaaliya waxay ugu baaqeen in dib xorriyadiisa loo siiyo mukhtaar roobow sababaha loo xiran ay ahayd doorashada koonfur galbeed awgeed xilligana doorashadii ay soo idlaatay. odayaasha ayaa dhanka kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee cusub mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigreen waxay ugu baaqeen in dib heshiisiinta uu ku baaqayo uu la galo bulshada qaybaheeda kala duwan. walaa godob eh unu labhani foorar samay ee meel hagaayadamnan ku koyti unu ogayna yaa iidan dhibsani yaa ku hadalna fadaahayn may ku mid ahaa ninkoo walaalkaan eh ee andhaladii koonfur galbeed digli marafle andhaladii iyo maylin la dhaqamayso oo bini aadanimada ku baxsan gaal i muslim minna us anayn qalagna qofkeennan ka regee habsiga reegaa liisuu biye laakiin nidaam usika galaaw iyo qaab usika galaaw fara badanaa leeyih haddana intee lasiin ku galo doono mayl hasiin kuwada maysiin ka dhiyi doono obsidi yeelayba dhahayd walay fadaane arrinti yeede jawaab laka kalsoonyi dal io dibigna walnoo dhegaysado ah jawaab laka kalsoonya umudanka qanacaasa oo rasmi ah ini unu ku helno wabilaahi towfiiq umudan hadal jabadanya hoshalay un ciidan koonfur galbeedan qabne madaxweynihii madaxweynahan ku tabi dalkan garoobna maku ku tabina dalka dadaleya dadaleeyi dadaleeyi may diidan eba wal ummadda soomaali godob ku e waa diidan diidigna taas maglay mukhtaar roobow wata nin doodahayna maa maxamed mursalnaato hirinyo ogna joharay hirin ay ogna gacanta seddexaad koonfur galbeed iska dhex jarto iska dirahayd kubato helen madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dalka adi mas-uulku ah haato muhumu koonfur galbeed lay mas-uulmu ku hiidi raasgamooni raas aseer mas-uuliyiddii geeki lankii gaajan dhamad iyo lankii oo cuduran dhamadooba ilaahay maalinta qiyaama maybu waaye ma arne waktigii nasiibka haka waalaya adii maybu afartii sana la keen dooradii adii waa la koweydiya anallantiyaad maybu waaye ma arne roogdani xal iyo inshaqaad wanaag ku shaqayta idiyada ayaa ma arne sharafta iyo heybada iyo munaasibka angay dadkan reer koonfur galbeed leh raw sida adiina ogdo umud ilaahay or dhanna ogiin dad reer dhabeed amaah dad reere nabadgeliyaw dad reere ixtiraamow dad reere oo yaani isha dowlad jecelow wiliisha dowlad la dhisay oo bma reer koonfur galbeed mucaaradka nagadeen ku qayliyaan hormaal sheega hadalka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka koonfur galbeed waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo muddo laba maalmood safar ah ku qaatay magaalada baydhabo maalinnimadii shalay ayuu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada koonfur galbeed ee ka wada hadleen shaqaaqadihii ka dhacay doorashada ka hor magaalada baydhabo. maxamed cabdicasiis salaad wararka tv ga caalamiga sbc baydhabo.